ماشي جوج عدا اهيت مانتي ان حقيق ذي وحد عي ان دقال كاس لوغا قوليستي جبهة دي ارقق حسادي اسنم ويرك الدولان كسوقا دي ان دبال كاح رنتي اذي ادبا لوغا قوليستي ميل وان اكسرنا والا ساري حتى وحالا صومري لنا عاكالي ودادا صوغا شاقوج عدا اكتي ماذا حقا ايو برعاكتي ماذا والا حري نمانكي هادا اوبي كجران gurmadkii uma soo bixi karo wixii dhintay iyo wixii dhaawac ah gudaha kula wada jiraan rageenni jabaahirtuna aagaas square bay ka qabteen si fiican bay u shaqeeyeen dhaawacoodi iyo dhimashadoodina waa la soo bandhigi doonaa inkastoo ay garaadadu codsadeen in dhaawacu aan la soo bandhigin garaadada hore u codsaday oo diiday laakiin jabaahirtu waxay doonayeen inay soo duubaan rag aan la xiriiray oo goobta dagaalka jooga waxay ii sheegeen in garaadadu ay diideen gaari 47 ahaa oo waraad ahaa oo la qabsaday hadda daawanayseen oo niman jawaahirtu kamid ah ay soo bandhigeen niman maxabiis oo gawaarida lagu qabtay markiba videogaas buuq badan buu dhaliyay waa la diiday in dadka la duubo inkastoo hadda caalamku u maraayo ituso itabsi laakiin garaadadii waxay codsadeen in la diido oo dadka in la soo bandhiga la diiday marka sidaa darteed videoyadii waa la soo bandhigayaa hayga degdegina way soo socdaan dabkay soo saarayeen laakiin wax la ixtiraamaya dhaqankii meesha joogay oo yiri dadka dhaawaca iyo kuwa dhintay midowyada ka duubina laakiin anagu mar walba waxaan dooneynaa wax cad in la arko waxay kala soo qaateen maanta gaari meermeerka ka dhacay oo ciidanka Puntland ay lahaayeen oo ay leeyihiin Puntland baana soo weerartay oo aan gawaari ka qabannay war Puntland meeshaan ma joogto Puntland 15 sano ka hor bay ka tagtay Puntland Soomaa nimankii ku daawanayay dhulbahanto la leenayo ayagoo tukaraq fadhiya maxay dhulbahanta ugu hiilin waayeen weerar u soo qaadi waayeen Puntland marka waa sheekooyinkeedii mala awalka ahaa Puntland halkaan uma baahna mana ku jirto waayo sabti tay Saciid Cabdullaahi Dariba si cad u sheegay inaysan shaqo ayagu ku lahayn dagaalka warqad bay soo saareen golahoodii wasiirada anagu dagaalka shaqo kuma lihin laakiin maxay doonayaan maadaama ii doorku afarta dhinac oo laga soo geliyay oo square lagu hayo waxay doonayaan meel ay ka baxsadaan dagaalka waxay doonayaan in dhinac kale u rogaan oo siyaasadeeyaan oo yiraahdaan Puntland baa ku jirta magaraysa laakiin ha ka baqin Puntland kuma jirto dad qabaailo is ururiyay way jiraan sida Cuur Xamuud Cali Saleeban Ciise Maxamuud Cismaan Maxamuud dhul leelkase hadii la kuuro dadka hartiga ah oo is abaabulay nin kimis keenay nin xab rasaas keenay nin dawo keenay dadkaas way jiraan waa dad caama oo dadkan la dhashay oo ehel u ah waan ka qaaday marina sir soo dhawow aad baan ku salaamay boqoradeeda ma garanaysa marka runtii waxaan idin sheegayaa oo cad oo miiska saaran wax Puntland la yiraahdo dagaal kuma jirto waxa dagaalamaya dadkii deegaanka lahaa oo u dhashay oo diiday gumaadka waad dhegaysateen oday nin weyn oo 98 jir meelaha ah oo wuxuu leeyahay gudoomiyihii baarlamaanka waa argagixiso waa sax wax kastoo garaadadu ay codsadaan waa in la yeelaa waa muhiim taas miyaaba isku haya cid isku haysa ma jirto wax walbo garaadadu ay codsadaan jamaahiirtu way ku qasban yihiin waa la diiday fiidiyowyadaas waliba nin la yahay Bootaan media Bootaan oo waliba aaga furunta jooga baa waxaa laga diiday inuu soo bandhigo gawaaridii dhaawacoodii meydadkoodii baa la dabcay in la duubo waa laga diiday garaadada diiday waxay yiraahdeen fadlan markii dagaalka u dhamaado waxaan meesha tagayaa idaacada caalami ah oo jooga idaacadahaas markii ay tagaan baan si toosa u soo bandhigaynaa marka waxaa la diiday in la soo bandhigo meydadkii iyo dhaawacii iyo wixii la kala qabsaday laakiin inay jabeen layskuma hayo square baa laga hayaa gooja cadda la fadhiyaa square baa looga jiraa goj cadde afartiisa johaal laga xiray xataa waxaa la diiday in dhaawacoodii ayagu ay qaataan waa loo diiday dhaawacoodii qaabay u qaataan bay la yihiin maanta in Cali Koore maxaa looga hadalsiiyey maxaa loo yiri nabad baan ogolnahay waa la diiday xataa dhaawacoodii way jabeen haddii ay guuleysteen baqbaqdoodii kama joognin haddii ay gawaari qabsadeen baqbaqdoodii kama joognin waa la jabiyey way jabeen jabkoodii bay la aamusan yihiin wallahi iyo billahi iyo tallahi way jabeen anigu waan daawaday video call baan ka wacay waan daawaday laakiin waa la diiday in lasoo duubo waana lasoo duubi doonaa wax yar kadib baa lasoo duubi doonaa markii ay idaacaduhu tagaan baa lasoo bandhigi doonaa way diideen garaadada diiday
in dhaawac la soo duubo goobaha lala cararo kaamiro waa la diiday anaguna waan ka dignay in kaamiro lala cararo liyaad halkaas aan marayna hadhowna madaafiic lala dhaco waa xeelad dagaal in dagaalku socdo video la soo duubo kaamiro la qaato waa la joojiyay garaadada joojiyay wax garadka joojiyay aqoonyahanka joojiyay waxa loo joojiyay hadhow bartilmaameed baa laga dhiganaya halkaas aan joognaa ayagii baa la duqeynaya marka dagaalka markuu dhamaado yaa la soo bandhigayaa wixii macluumaada oo halka yaala oo si gobanimo leh oo hufan baa loo soo bandhigayaa maadaama dagaalkii uu wali socdo square-na laga hayo goj cad xeradii la oran jiray xeradaas aan noo balan ah inaan xerada galno ka qaniimeysano ku cibaadeysano wixii dhex yaala ka qaadano kadibna waxaa balanno ah oog inaan tagno oog baa balanno ah halka inaan tagno oo aan ogaano isaaq gurigiisa ma jooga ha anaguba socono isaaq hadii gurigiisa la geeyo anagu waxba ka doonimayno burca uma socono hargeysa ma rabno barbara ma rabno waxaan doonaynaa in waa deegaankeenni waxaan doonaynaa inaan sharaf ku noolaano haddaadan adigu aragtida ay qabaan iyo doorka aadan qaadan argagixisaatay waa taas midda meesha hadda hargeysa waxay maraysaa halkaasay maraysaa in haddaadan aragtida ninka isaaq qaadan inaad argagixiso noqoto waad maqlayseen oday 80 jir ah waa meeshii laga sugaayay dadkoodii caqliga u saaxiibka ahaa ee waayeelka ahaa waxaan ka sugeynay inuu yiraahdo war ninka dadkiisu la dareen noqday wuxuu yiri waa argagixiso cabdirsaaq khaliif waa 80 jirkoodii maxay tahay micnuhu haddaadan aragtidayda qabin al-shabaab baa tahay waa shabadii socon jirtay oo weligood ay ku shaqaysan jireen lacagay ku qaateen gobolkan bilaayiin doolar bay ku qaateen waxay yiraahdeen argagixisa joogta gobolkan waa gobolka ay lacagta ku qaadan jireen oo ay kaga qaadan jireen caalamka oo ay oran jireen in gobolkaas argagixisa joogta weli aragtidii baa nool oo socota aragtidaasoo ahayd gobolkan argagixisa joogta tiiba weli shaqaynaysa oo ay doonayaan inay lacag ku qaataan caalamka uga qaataan oo yiraahdaan sool waxa ka dagaalamaya ee gobolka sool jooga waa argagixiso waayo waayeelkoodii baa qaba caruurtoodii iyo ningarboodkoodii maxaa ka sugaysaa haddii waayeelkoodii u sidaaye ma garanaysaa haddaadan anigu aragtidayda qaadan shabaab baa tahay haddaadan anigu waxaa doonaya aadan qaadan shabaab baa tahay waa taas hadda nimanka ii door halkaasay marayaan halkaas qarankii barida weynaa wuxuu marayaa haddaadan aragtidayda anigu qaadan shabaab baa tahay caalamkaana kuu sheegayaa marka waxaan ka codsanaynaa caalamka oo aan bulshada soomaaliyeed la wadaagayaa cidda shabaab ah waa la ogyahay inta amiir ay shabaabku ayagu lahaayeen ee isaaqa wada ah baa diwaan gashan ee caliyaro cali oo guddoomiye ka ahaa gobolka banaadir weliba qaybta amniga guddoomiye ka ahaa oo nin muhiima u ahaa dowladnimada soomaaliyeed baa la wareystay wuxuu yidhi hal nin oo dhulbahanta ah oo amiir noqday ma jiro yiri hal nin oo dhulbahanta ah oo shabaab noqdayna ma jiro laakiin waxaan haynaa oo diwaan gashan dhammaan xataa xildhibaan isqarxiyey baa jiro al-shabaab ah oo isaaq ah nin al-shabaab oo isaaq ah oo xildhibaan soomaaliye ahaa oo isqarxiyey baa jira xataa waa markii liyaada xataa ayaa hiddo u leh dhaqanka noocaana yaa hiddo iyo ab iyo farac u leh markii liyaada xataa isaaq bay hoos imaanaysaa weliba magaalada burca liyaahdo baa laga abaabulaa hawshaas burca nin ka yimaaday baa 90% al-shabaab noqda xataa gobolada kale isaaqu ma aha sida yacni gobolkan hargeysa ama maroodi jeex kuwa ka yimaada ma noqdaan badi argagixiso ma noqdaan laakiin argagixisada dhabta ah waxaa noqda dadka burca ka yimaada gobolka togdheer baa caan ku ah dhammaan amiiradii soo maray kulli waxay kooda yimaadeen togdheer bay ka yimaadeen oo burca ah marka waa waxay caan ku yihiin ayagaa caan ku ah aadan siiro ninka liyaada afghani ninka la oran jiray ninka liyaada ii sheeg kii hadda la dilay godane ma fahanti dhammaan waxay wada ahaayeen reer burcay ahaayeen waa habar jeclay u badan yihiin iyo nimanka liyaa habar yoonis waa reer burco ma aha qof kale ma tarxo xataa kuwan hadda meesha haysta ee habar awal way ku yaryihiin arrinka laakiin way maalgeliyaan aragtidaasay maalgeliyaan si soomaaliya aysan horey ugu socon waa aragtidaa dadka maalgeliyo in dalka la burburiyo dadkana la burburiyo waa aragtidaasay maalgeliyaan laakiin ayagu shaqo kuma laha marka runtii aad iyo aad baan waxaan u soo dhaweynayaa
dagaalkii maanta la qaaday iyo guulihii wax ku oolka ahaa ee laga gaaray baan aad iyo aad u soo dhaweynayaa jamaahiirta waxaan ka codsanayaa in aysan caawa loo kala kicin goojacade in bari aan ku kala baxno goojacade ama caawa lagu kala baxo kolba afarta aag baa laga xiray afarta jehova laga xiray goojacade waxaan sugeynaa kaliya noo hadhay in xeradaas la galo oo la qaniimeysto goojacade in la galo oo la qaniimeysto lagu kala tagaa noo dhiman laakiin jawaahirtu jilbahay u laabeen bartaasay fadhiyaan goojacadi bay joogaan waxay sugayaan kaliya in xerada loo daato oo xerada inta la galo goojacada la galo ee lagu kala baxo waana tan aan sugeyno oo hadda loo ballansan yahay in awoodda la isugu geeyo in goojacada la galo oo goojacada dibadda laga dhigo waayo waa meeshii ugu dambeysay ay ku jireen halkaana in laga saaro hadda sida aan xogta ku helayo oo fariimaha lay soo dirayo ii soo dhacaya ka mid ah waxaa la leeyahay goojacadda waxaan ku haynaa afarta jeho baan ka fadhinaa saadkoodii iyo dhaawacoodii iyo meel ay wax u maraan ma laha waddadii in cambaasho uu wax u marin jiray gambarre iyo halkaa ahayd waan fadhinaa baa la leeyahay tii oog ka imaan jirnay waan fadhinaa meel ay wax mariyaan ma jirto waxaan sugaynaa in aan annaguna amar ka helno guddiga yagii iyo garaadada yadii iyo dhaqdhaqaaqa socda kadibna aan u daadanno xerada goojacadde si aan u daweyno ama aan uga saarno deegaanka yaga argagixisada ku soo duushay ee muddada 15 sano ah fadhiday ee miciya ku dhiiglayaasha ahaa ee u diidanaa dadka gobolka sool ku nool inay horumar gaaraan waa sugaynaa Naciima waa sugaynaa degdegina dagaalku weli ma dhamaan laakiin waxaan doonayaa inaan dadka ugu bishaareeyo in guul weyn la gaaray guushaasu ay gaareen SSC guul weyn bay gaareen dadka deegaanku waxayna la dagaalamayaan maamul ku soo duulay oo argagixiso ah oo damcay inay xoog ku maamulaan dadka deegaanka ku nool dad furuuqana ay horgallo u ahaayeen in cambaashe oo aan dhulbahanta ahayn iyo in cali koor oo aan dhulbahanta ahayn ay hormuud u ahaayeen muddo 15 sanana ay meesha ku hayeen waayo nin dhalada oo dhulbahanta ah uma dulqaateen wixii lagu sameeyey gobolka sool gaar ahaan magaalada laascaano nin dhulbahanta oo dhalada waxaasi uma dulqaateen laakiin dadkani waxay ahaayeen dadkii garaadka uu sheegay ee soo seexiska ahaa ee daraawiishtu ay dhashay ee lagu dhalay gobolka sool ee sheegtay dhulbahante ayay ahaayeen sida hadda aan xogta ku helayno in cali koore iyo in cambaashaba waxaa la hubaa inaysan dhulbahantana ahayn dan dhulbahantana aysan u hayn waayo hadday dhulbahanta dan u hayaan ama ay yihiin dad dhulbahanta ah garaadadoodii iyo waxgaradkoodii in argagixiso lagu sheego ayaguna ay weli ku sii indhaadag yihiin inay ka shaqeeyaan dan reer ishiiq isxaaq ay leeyihiin ama isaaq dan uu leeyahay ay ka shaqeeyaan waxay halkaa ku tusinaysaa inaysan ahayn wax jira waayo qofka adigu isinkaagii ama murjacaagii ugu dambeeyey aad u noqon lahayd qofka argagixiso ku sheega adigu maxaad maxuu qofkaa ku yahay anigu hadda isinkayga ugu weyn beesheenna waa boqor burhaan ninka yidhaahda waa garac ama ninka yidhaahda waa argagixiso anigu muxuu ii yahay waxba ii maaha haddaan nahay beesheenna anigu cismaan maxamuud waxaa noogu sarreeya waa boqor burhaan marjiceenna ugu dambeeya haddii boqor burhaan la yidhaahdo waa argagixiso anigu muxuu qofkaa ii yahay waxba ii maaha waxaan isu nahayna ma jirto marka qofka garan waayey garaad jaamac garaad caliba waxaa lagu sheegay argagixiso qofka ka dhiidhin waayey ama oran waayey garaadkaygu argagixiso ma aha qofka oran waayey anigu muxuu ii yahay waxmana waa taas waxa meesha yaal walaalayaal farqiga dadka u dhexeeyana waa kaas marka runtii halkaas dadka doonaya inay maamul u sii daba fadhiyaan jabhadda argagixisada ee SNM runtii waa meel aan dad miir aan lahayn baan ku tilmaami karaa waxaa kaloo laga qabtay maanta xeryihii aad daawanayseen oo kimistoodii laga soo qaaday wixii ay cuni jireen lasoo qaaday wixii ay cabi jireen lasoo qaaday wax walba fiidiyoyadii saaka lasoo duubay waa daawateen oo aan soo dhignay baraha bulshada wax muuqdaan haynaa laakiin ayagu wax cad ma hayaan gaari ciidanka Puntland ay lahaayeen oo meermeerka boosaaso ka dhacay baa lasoo qaatay oo inta laga soo qaatay goglaha
waxa la soo dhigay baraha bulshada waxa la yidhi gaariba waxaan ka qabsanay ciidanka Puntland hada ogow ciidan Puntland ma joogan meesha li hado dagaalka hadda ka socda gobolka Sool Puntland shaqo kuma laha 15 sano ka hor bay u caalweeyday isaga tagtay farola isaga tagay abdulla cali gaasba isaga tagay daniba hadda joogo isaga tagay waa laga yaaba dadka deegaanka Puntland ka soo jeeda inay is abaabuleen ayagu oo ay caawiyeen dadka ehelkooda la xasuuqayo laakiin maamul ahaan uguma jiraan laakiin dad badan oo waxa jira ehel la dadkan dhul bahanta la dhashay oo ehel la ah oo ka xumaaday xasuuqa lagu hayo oo tagay raba inay ka dagaalamaan caawiyay lacag bixiyay rasaas bixiyay qoryo bixiyay way jiraan buux ta hadal kama jiro way saaquba dawlad ba caawinaysa Djibouti liyaado oo hubka siinaysa dawlad ba ayagu wali ba caawinaysa halkan shacab ba dadka caawinaya dawladda Soomaaliya doorkeedii lama hayo laakiin hadda dagaalkan ay ku jiraan beesha ee dur Djibouti ba caawinaysa oo kula jirta dagaalka magaraysa oo caawinaysa dal Djibouti liyaado ba Muuse Bihi caawinaya oo kula jira naagtii uu Ismaaciil Cumar Geel la qabay qatar xayte oo isaaq ah oo beesha habar awl ah ba caawinaysa dagaalka dhinac kaga jirta laakiin dhul bahante dawlad caawinaysa ma jirto maamul goboleed baan caawinayn dawlad Soomaaliyeed baan caawinayn dawladda Soomaaliya go'aankeedu wuxuu noqday anagu xuduudaha dadka kala jara waan diideynaa calanka Soomaaliyeed qofka wato la dilayo waan diideynaa intaas uu hiilkoodi noqday laakiin dawlad Soomaaliyeed waxay xaq maanta u lahayd inay ciidan keento la saxaano oo nabad ilaalina waxay dawladda Soomaaliya xaq maanta dhul bahanta ugu lahaayeen maadaama dhul bahanta loo dilayo sidee Soomaali ku noqotay baa ninka dhul bahanta loo dilayaa sidee calan Soomaaliya ku qaadatay baa loo dilayaa oo loo leeyahay waa Al-Shabaab ayihiina kama tashan kartaan baa loo dilayaa idinku wax ma noqon kartaan baa loo dilayaa isaaq way shireen burcay tageen 1990kii waxay yiraahdeen anagu Soomaaliya waa ka go'nay ayaheena iyo mustaqbalkeena ka tashanay waa qodobkii koowaad doodoodii ahaa waan tashanay ayaheena ka tashanay Soomaaliya waa ka go'nay bay yiraahdeen qodobka labaad wuxuu ahaa waana la laayay diyaarad bay ubadkoodii u saareen waana la xasuuqay bay dhahayn labada qodob bay ku doodi jireen hadda labadii qodob ay ku doodi jireen maanta dhul bahalta wuxuu yiri anagu waan tashanay ayaheena ka tashanay waxaan ku tashanay inaan anagu ismaamulno oo cidna aynu hoos tagin waa kow qodobkii labaad oo ayagu isaaq ku doodi jireen oo ahayd waana la laayay ayagu hadda maanta dad bay xasuuqeen oo ay madaafiic la dhicin oo ay doonayaan inay xuk ku maamulaan labadii qodob shalay ayagu ay diideen bay rabaan maanta inay cid ku qasbaan adigu waxa tiri waan tashtay mustaqbalkaygii baan ka tashtay ayahaygii baan ka tashtay haddaan Soomaaliland nahay waan ka go'nay Soomaaliya haddaba qoladan dhul bahanta waxay ku doodayaan anagu ayahaygan ka tashanay mustaqbalkeena ka tashanay dan nooma hayso kooxda Hargeysa joogta doodoodi wataa doodda labaad ee dhul bahanta ku doodayaan waxay tahay waana la laayay waana la xasuuqay oo guddoomiyihii baarlamaanka ee Soomaaliland baa wuxuu ku marqaati furayaa in meesha genocide ka dhacay oo la xasuuqay dadka that's why haddii shalay adigu si aad barra ku xasuuqay adiguna maanta ma dad kale xasuuqaysaa ila waa xubinkii ugu sareeyay waa xubinta saddexaad ee Soomaaliland ugu sareysa wey markii Muuse Bihi laga soo tago Seylici ku xigo asagaa saddex ku ah ninka ku qiraaya in laascaanaha suuq ka dhacay ee caalamka u sheegay ee dadko dhan la wadaagay shalay waa xubinta saddexaad ee ugu sareysa Soomaaliland waa wax weyn waa point weyn pointigaas in meesha xasuuq ka dhacay waana hadal miisaan leh oo cadeynaya wixii shalay ayagu ay ku doodayeen isaaq oo ahayd waana la laayay inay hortaalo mid ayagu ay laayeen oo qiraalna uu ku yahay guddoomiyihii baarlamaanka ee maamulkaas that's why marka farqiga hadda Soomaaliland doodeedii meesha way ka baxaysaa oo ahayd waana la xasuuqay way ka baxday meesha ayaguna qolo kale ay xasuuqeen oo waxaa la soo qaatay 1988-dii Hargeysa iyo 2023-ka laascaano waa laba xasuuq oo isbarbar socda midna dowlad baa xasuuqday midna beel baa beel xasuuqday kuwan doodoodu waxay tahay dowlad baa xasuuqday kuwan doodoodu waxay tahay beel baa xasuuqday oo noo dowladaysay dowlad noo sheegatay oo sida guryahayagii iyo dadkayagii u gashay that's clear
doodi labaad oo ahayd anagu waan tashanay Soomaaliya waa ka baxnay mustaqbalkeena ayayheen baan ka tashanay isaaqo doodoodu taasi ahayd hadda dulbahanta doodiisu waxay tahay anagu waan tashanay isimadaydi dhaqankayagi gudigeen dhamaan waan tashanay waxaan ku tashanay inaan ka go'no dadkaas yiri Soomaaliya waa ka tagnay anaguna ayagu waan ka tagnay marka maxaa meesha imaanaya dadka dadka aragtidooda in xur loo dhigo ama loo baneeyo aragtidooda maadaama ayagu ay tashadeen go'aanna ay gaareen in lagu qadariyo aragtidooda sidii shalay adigu aragtidaada lagu qadariyay adigu inaad maanta aragtidooda ugu qadariso marka runtii aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa weerarkii maanta dhacay iyo jabkii loo geystay jabhada argagixisada ee SNM intaba aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa waana waxaan sugeynay muddo badan aan sugeynay inay cararaan oo ay ka cararaan guryahoodii ay ka cararaan xerooyinkoodii ay ka cararaan gaadiidkoodii waxaan sugeynaa mar dhow insha Allah ta'ala saacadaha soo socda ama ilaa iyo bari in goojacada ayagu isaga baxaan ama laga saaro taasan sugeynaa waayo waa go'aankii hore isimadu ay uga taliyeen oo ahayd ciidanku ha ku noqdo deegaankiisa hodan geelle waa ku salaamay warkii saakay guul weyn baan gaarnay guul weyn baan gaarnay goojacada meeshii la oran jiray square baa lagu hayaa dhaawacii iyo meydadkii iyo qaniimadii la qabsaday qayb ka mid ah waa la soo bandhigay isimadu way joojiyeen sidaad hore u sheegtay qof askari ah oo kaamira la dhex orda waa la diiday ciidanka gudihiisa waxaa la diiday in la soo bandhigo meydadkii waxaa la diiday in la soo bandhigo dhaawacyadii waa la joojiyay garaadada joojiyay wax garadka joojiyay laakiin markuu dagaalka dhamaado ayaa idaacadaha tigi doonaan la soo gudbin doonaa wixii la kala qabsaday iyo wixii la kala faa'iiday marka wali dagaalkii wuu socdaa si xawli buu ku socdaa qaniimooyin badan baa la qabsaday guulo badan baa la gaaray wax badan baa la helay laakiin mar dhow waxaa tagi doona idaacadaha idaacadda Daljir Tangarowe waxaa tagi doona hay'adihii ICRC waxaa tagi doonta hay'adii Red Crosska way tagi doonaan dhaawacyadii iyo wixii meesha ka dhacay documentary baa laga sameyn doonaa waana la soo bandhigi doonaa mar dhow sida aan xogta ku hayo oo hadda la ii sheegay kilwa media oo meesha tagay xataa dib baa loo soo celiyay nin isaguna media leh oo dadka social media ku jira oo kilwa liyaado wuu tagay dib baa loo soo celiyay waxa la yiri wali lama farxalan wali ma dhamaan hawshii marka way jabeen hunadii iyo argagixisadii SNM way jabeen waxaana sugeynaa mar dhow hadii Ilaahay yiraahdo meydkoodii oo dibadda yaalaan sugeynaa hadii Allaah awood la idmo dhulbahante asagaa dagaalamay asagaana isxoreeyey asagaana diiday gumaysi dhulbahante cid la dagaalamaysaa ma jirto ma jirteen baan dagaalka kula jirin maamul kalaan dagaal kula jirin xasan shiikh baan caawinayn cid ma jirt maanta caawinaysa dhulbahante ma jirto laakiin muuse biixi waxaa caawinaya dowladda jabuuti oo ay maamusho qatar hayd oo ah habar yoonis ee muuse biixi uu qabo muuse biixi walaashii ah uu qabo ismaaciil cumar geelle waa qofta hubka iyo dhaqaalaha ku bixinaysa in aysan Soomaaliland burburin laakiin dhulbahante cid caawinaysa ma jirto dowlad Soomaaliyeed baan caawinin dad Soomaaliyeed oo caawinay ma jiro kuwa badan oo waxaan arkayaa le Puntland baa gaari laga qabsaday war gaarigaas meermeerku ka dhacay boosaaso gaari booliska Puntland leeyahay buu ahaa waa meermeerka boosaaso ka dhacay sawirkaas bay internetka kala soo baxeen kadibna waxay soo dhigeen habar awal habar awal oo Cabdi Qadir waa saas habar awal bay ahdaa warunta habar awal bay ahdaa warun marka naagtaas caawinaysa dagaalka kula jirta laakiin dhulbahanta ayaa caawinaya dhulbahanta cid caawinaysa ma jirto dhulbahanta Ilaahay baa caawinaya iyo dadka Soomaaliyeed ee ka damqaday dhibaatada lagu hayo waana sugeynaa dadka kibirka ku soo duulay ee raba inay kibir dadka guryahooda ku joogaan laakiin dagaalkaas maanta waa la iska caabiyay meel fiican baana la geeyay meel fiican baana la saaray runtii waana sugeynaa natiijadu mar dhow ay soo baxaysaa oo ay tagi doonaan saxaafadda waayo saxaafaddu waa laga joojiyay in kaamira lala ordo iyadoo dagaal uu socdo jamaahiirtuna waa loo sheegay in la joojiyo kaamirada oo markuu dagaalku dhamaado halkaas si wadar ah kaamirada loola dul tago wixii dhacay wixii laga helay wixii la qabtay wixii meesha yaalla si caama loo soo duubo publiga la soo dhigo
تانا وايد هو بشارين ايا او قوان كاسي عرقتها استاد بضان باقبي او اهيد ان عيدك كاميرا للاح اردو ان اي تهي ان للاب بيك سنكرو ايوغو مدافع للاح اكرو ايا دادك يوتوبر رضا ايا دونا ايا ان اي رياكشن كاساميان دقالكي او صعدا ان اي كاميرو ين فيديو يا لو صدوبو كدبنا فيديو يداس لو صدرو دادك الربانا او قد ايا انو مربو انو كاميرا لو صدوبو مربو أنا يوتيوب ولا يهي لكن مرة بكاميرا الله صدوم عن فلايا دقالك أنت اللي جوجر إن كاميرا ده اللي جوجيو ها ها أسد وقاري قاري عسيس ورنتا وقاري كل دعي بوساسو كل دعي مرمر كبوساسو كل دعي ولماذا يكون يسقالي طبعاً كيبو قاري قاس دعي هدارت حتى صور كفيسبوك يقال صور دقي وارك كرتاحيل قاري قاس ودعي شل قاري بو ها مقرسة وقاري قاس إلا وريقا يقوى قاري شل قاري قلي فيسبوك يقول نحيا الله حتى وحال لغيه لكرا بنتو لان بوستات كيه لكرا هداد دونتو ولماذا يكون يسقالي طبعاً كي شل قاري دعي وي بابور كاسي سوقاتين وإليهين قاري من بنتو لان كقبصرني dadka anagu social media ku jirna maxaa naga qarsoomaaya markii baan tagnay waa la soo qabtay in gorgorlayaal baa soo qabtay laakiin ayagu waxa la hayaa gawaari ayagu ay leeyihiin waxa la hayaa xirooyin ayagu ay leeyihiin waxa la hayaa meel ayagu ay jiifeen waxa la hayaa hantidoodii baa la hayaa marka meel walba in gorgorlayaal baa jooga markii ba soo qabanaaye leh war waa kan cadeynteedii naga qabsada سهرة ناق وح كل صور شقة تكتي مانتي وعلي هذا سهرة هيجا ميت بس هل جنب بهد قفت على صار صور دكتي وجوه ريسي أو يعني نيرفوس كي يسجد جبيني سا أو استرس كي ويسجد دميني سا ما دام كيمستي أيدو أي صور دكتي عد عن تلا ويا كيمستي دي سوشيال ميديا الله صور دكلي دي سهرة هل جنا كيمستي هذه وطع قبليه دراويش تها بقليك كريي markii kimisti ayadu ay soo dhiibtay iyo buurigii iyo sigaarkii habeenkii ay soo dhigtay social media ay lahayd anagu buuri iyo sigaar iyo kimis baan u direyna rageena kimisti waa tii la soo dhigay social media ragiyo aan cuninba ma isa calfanba ragi ay u soo dhiibtay wallahi ma cunin wala soo daadiyay social media la soo dhigay marka saara halgan ha saara halgan beed ha waa qoftaas qofta soo dhigtay tiri gaarigaas aan hayna marka ayagu waxay doonayaan siyaasadda inay dhinac kale u rugan oo ay u rugan maamulka Puntland iyo Soomaaliland ba isaysta taasi isku dayayaan boqol marna ay kala hadleen maamulka Puntland bay kala hadleen in ciidanka Puntland uu dagaal soo qaado kadibna dagaalka loo rugo Soomaaliland iyo Puntland si shacabka reer waqooyiga loo kiciyo liraado majarteen baa dagaal lagu soo qaaday sidii ay ku soo socotay muddadii dheereed oo ahayd Soomaaliland iyo Puntland baa isaysta inay dagaalka halkaas u rogaan bay rabaan si walba isugu dayayaan way rogi laayeen laakiin ayagu aragtidoodu waxay tahay in dagaalka ay u rogaan dhinac kale oo ay u rogaan Puntland iyo Soomaaliland baa isaya shacabka reer waqooyiga ah ee saaqana loo kiciyo liyaado waana la soo weeraray deegaankayagana lagu haystaa ilaa hadda wuxuu taagan yahay dad baa aragtidoodii cabiray oo aragtidoodii baad ku haysataan marka waxay isku dayayaan in dhinac kale u rogaan oo yiraahdaan Puntland baa soo weerartay siyaasigooda waxgaradkooda shiiqoodu shariifkoodu waxay isku dayayaan inay dhinac kale u rogaan aragtidaas waayo waa arkayseen wasiirka gaashaandhiga ee maamulkaas mid sheegtay wasiirka arrimaha dibadda waa mar wuxuu leeyahay Ethiopia ka difaacayna waa buffer zone mar wuxuu leeyahay Puntland baa soo weerartay mar ciidankii siyaad bare baa wali joogo dagaalamaya markuu farmaajo u toobaray mar waxay leeyihiin maya maya waa Ethiopia Cabdi Ilay kuwiisii baa wali nool marka marba dhinac bay isu rogaayeen marba meel bay jiraan marka maxay tahay intaasoo dhan maxay u rafanayaan waxay u rafanayaan dagaalka meelay u wareejiyaan oo aragti kale cusub inay u sameeyaan aragtidan hadda ah ee dadkii deegaanka tashaday oo go'aan qaatay baa ka digi weysay dhulbahanta tashan kara oo idinku go'aan idinka qaadan kara bay Isaaq aamini waayeen war Isaaq oo adigu shalay waa tashatay waxa tiri anagu Soomaaliya waa ka go'nay hadda dhulbahanta wuu tashtay wuxuu ku tashaday adigu ka tagay ma qof tashaday oo adigu ka tagay ilaa adigu waxa tiri Soomaaliya waan ka tagay yaa aragtidaada kugu nacay yaa aragtidaada kugula diriray yaa aragtidaada kugu weeraray adigu cidna nin ii doora aragtidiisii waan goosanay Soomaaliya waa ka tagnay
وانا اللي اركت هذا ياكو على ذي اتكو على ذي سيمله ياكو قدلي ياكو لدك على مي عندنا ما حد أديكو أركت هذا دت كان قدي دت هاي أنا جو أنت شمني وحن جو أنا كو جارني إني نسومالي لان كم بتهين حق بيقوليهم دكان كودي بيجوعان ومواطني سوماليات أديكو مرتك كوما مجن كوما وحاسيق ويأمين لا يهيم به والبهان تعطى شنكرة أو دم تودي جاري كرة من إساقة ما أمين أيو سوى البعض مشكته ويو حكاك تان أدون أيو إلي ينو كلا بيأمسين إني سكم مار من بيأمسين إن دول كإنجليز لا يهيم بيأمسين مرك ويأمين لا يهيم والبهان تعطى شتي أو دم تيسي أو قنصدي بكدق لا نور بو سديت نجر كودي ما توا مغليسين شعب أضي لي هذا وعيري عبد الرساق قليف بير والشباب معنى هذا معي تهي قفك عرقتذي الديدة والشباب قفك عرقو عرقتذي الديدة والشباب قفك عن عرقتذي النربين والشباب مركا عدي ساعت هاي وقفك نك يدورك عرقتذي الديدة هدو الشباب نقون ايو وعدقون عاد قرن نقون ايسو نك يساقه وقرن للبهانتنا والشباب هدو هل كاسي مريسا اللي هذا نك يدورك انا وقرن dul bahantana wa argagixiso halkaas aad damaraysaa waayo sidee adigu shacabkaaga dareen ula noqotay sidee shacabkaaga wax ula qaybsatay sidee u tiri anigu gudiga 33 ka baan ku goaa waxa ay gooyaan abdirsaaq qaliif bayri anigu waxaan ku goaa bayri gudiga 33 ka iyo garaadadeeda wax ay gooyeen baan ku go'a sidee dadkaaga dareen ula noqotay sidee dadkaaga ula aragtay noqotay sidee dadkaaga ula fikir noqotay baa waxa liili waa shabaab marka walaalayaal waxa dareemaysaa inaysan halka waxba ka jirin ee waxa la isu sheegana ay been ahayd waxa hargeysa maanta ka socdana ay been yihiin laakiin dul baahanta uu guuleysanayaa ilaahay baa u hiilinaya إلهي بقى أهيلنا يا دول بهانتي شعبك الصوماليين ويجرب تاجين نينجر درنا مقول يستو ورجل يجي إيدا يمالك يجي إسي يمرض إذا إيجا بحمية إيدها ما لو دافع ملي مالك يجي إسي مرض إذا إيداف حق الله مرا ورمرض إذا إيداف جري أنا إسكله إيدا عن تشت وعن تشتي وعن كاتشتي جري يجي إيدا يكمل ديني وضد أقوين إساق أي قبان وحيتهاي وانا لا يسمها هذا ما انت وحنا الله ليسا والله يحسوقي هذا وحنا حسوقي سا عرفتي اذا عبري كون عرفتي اذا عبري ما حد يقول دي دنتي ويكاتشتن هذا هو واتشطي صومالي مدونا يا تري واتشطي ما حد يقول دي سا كون يتشتن عرفتي اذا عبري ما حد يقول دي سا ما الله يستيال با ماذا اسكالي ودوضح هو وين اميس كسار ما قرر ليسا marka gool baynu gaarnay hadaan nahay shacabka reer SSC gool weyn baynu gaarnay maantay alxamdulillahi rabbil alamin goolaha waaweyn way iska soo daba dhacayaan ilaa ay oo ka tagaan goolaha way socon doonaan ilaa ay oo ka tagaan waan idin salaamayaa way noo galabtay hadii ilaahay yiraado aad iyo aad baan idin salaamayaa waxaan doonay guushaas inaan idin sheego ama idin ka daba geeyo aad baan idin salaamayaa